taariikhdu markay ahayd 31 bishii 12 2019 waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow maxamed xaaji axmed ilka case 27 jir ah ina faadumo cumar xasan ku dhashay shabeellada hoose labo saalim siciid maxamed salmaan 27 jir ah ina leylo xasan cumar ku dhashay shabeellada hoose saddex axmed maxamed haashim carab 26 jir ah ina cadday axmed islow ku dhashay shabeellada hoose kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qarandumis iyo dilal bareer ah eedaysanayaashaasoo kale ah kow taariikhdu markay ahayd eedahaasi oo kale ah kow taariikhdu markay ahayd 10kii bishii 8 2016 marxuum cumar maxamed abiikar labo marxuum sarreeye guuto bool ismaaciil axmed ismaaciil makayaalow taariikhdu markay 28kii bishii 10 2016 saddex taariikh 27kii bishii 4 2017 marxuum eki sarreeye guuto maxamuud xaaji cali afar taariikhdu markay ahayd 24kii bishii 9 2017 marxuum eki sarreeye guuto xoogga cabdulaahi maxamed sheekh xasan quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum ekis dable xoogga maxamed bile gacmay oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shan taariikhdu markay 16kii bishii 1 2018 marxuum cabdulqaadir daahir deeriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed lix taariikhdu markay 20kii bishii 2 2019 marxuum maxamed cabdiraxmaan maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31kii bishii 12 2019 maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19kii bishii 7 2020 maanta oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii 11 2020 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabilaahi tawfiiq